cutubkan labaad wuxuu ku saabsan yahay theory of demand and supply. Waa laba aragtiyood. Cutubkuna labadan aragtiyood ayuu ka kooban yahay, theory of demand iyo theory of supply. marka mid baan u arkaynaa. Demand haddaba waxaa la yidhaahdaa doonitaanka inaad wax iibsato ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa qadarka uu rabo ruuxan muxuu ahaay macmiilkii, qadarka agabka ama adeegga uu rabo inuu iibsado weliba qiimo gooni ah ku iibsado ayaa la yidhahdaa. marka aragtidan theory of demand waxaa la yidhi waa mid ka mid ah baa la yidhi forces, one of the forces determining prices. waa mid ka mid ah xoogaga go'aamiye qiimaha uu shay iska leeyahay. marka theory of demand waxay la xidhiidhaa baa la yidhi economic activitieska ama howlaha dhaqaale ee muxuu ahaa isticmaalka muxuu ahaa dadka macaamiishii qaabka ee agabka iyo adeegga u isticmaalaan. saa darteed barbuska ama ujeedada ay iska leedahay aragtidan laga leeyahay waxaa weeyaan in loo go'aamiyo factorieska ama saameeyaasha kala duwan ee dalabka agabka iyo adeegga saameynta ku yeesha. aragtidan haddaba demand implies waxaa la yidhi demand waxay ka dhigan tahay more than a mere desire to purchase a commodity. wax ka badan baa la yidhi keliya ruuxu inuu doono uun muxuu ahaay agab. waxay sheegaysaa consumerku waa inuu rabo sidoo kalena awood u leeyahay inuu commodityga agabka iibsado. doonitaan keliya ma waa inuu doono waa inuu rabo inuu iibsado sidoo kalena awoodna u leeyahay agabka uu rabo. law of demand wuxuu sheegayaa price of a commodity and its quantity demanded are inversely related. wuxuu leeyahay muxuu ahaay qiimaha commodityga ama agabku iska leeyahay iyo sidoo kale qiimaha quantity-ga la dalbaday waxaa weeyaan kuwo muxuu ahaay xidhiidh rogaala leh. waxay ka dhigan tahay mar kastoo commoditygu price-ka commodityga ama agabku uu bato dalabka la dalbanayaana muxuu sameeyaa muxuu ahaay wuu yaraadaa. mar kastoo commodityga muxuu ahaay price-keedu hoos u dhacana dalabka ayaa bata. ceteris paribus waxaa la yidhi ka dhigan tahay other things being constant. haddii factorieska kale ama saameeyaasha kale oo dhan haddii ay yihiin kuwa aan isbedelayn, price-ka iyo muxuu ahaay quantity demanded qadarka la dalbaday iyo qiimaha xiriir ka dhexeynaya waa mid lidsku iska soo horjeeda. marka haddaba dalabka waxaa lagu muujiyaa muxuu ahaa qaabab kala duwan. demand schedule ama table iyo curve iyo oo function oo ah muxuu ahaay xiriir ama equation in lagu muujiyo yaa laba inta waa lagu muujin karaa. marka waxaa la yidhi xiriir ka dhexeeya price-ka iyo amount-ga commodity-ga la iibsaday can be represented by a table. waxaa lagu matalsiin karaa baa la yidhi shax ama curve graph ama ayaa lagu matalsiin karaa ama equation isla eg baa lagu matalsiin karaa function demand function. marka saddexdan qaybood demand schedule waxay ka dhigan tahay haddii aad garanayso qadarka la dalbaday iyo qiimaha lagu dalbaday waxaad samayn kartaa shax muujinaysa xiriir ka dhexeeya muxuu ahaay dalabka iyo sidoo kale qiimaha qadarka la dalbaday iyo qiimaha. waxaa la yidhaha individual demand schedule waxaa la yidhi waa taxitaanka quantitieska faraha badan ee uu ruuxu dalbaday which an individual consumer purchase at various levels of price in the market. kaasoo baa la yidhi hal macmiili uu ku iibsaday qiimayaal kala duwan muxuu ahaay suuqa uu kaga soo iibsaday. demand schedule-ku wuxuu sheegaa baa la yidhi relationship between price and the quantity demanded in a table form. qadarka qiimaha iyo sidoo kale qadarka la dalbaday ayuu qaab shaxa ama table oo u qoraa u muujiyaa. tusaale ahaan waxaa la yidhi individual household demand for orange per week. waxaa ku qora waa dalabka qoys toddobaadlaha muxuu ahaay liin macaanta. tusaalehaan price-ka marka uu yahay price per kg price-ka baa halkii kilogramma hadduu yahay shan bir markuu yahay demandigu waa maxay quantity demanded waa 5. price-ki markuu yaraaday demandigina wuu batay. 4 markuu qiimihii noqday demandigi wuu batay oo 7 noqday. markasta oo qiimihii hoos sii dhaco noqonaya. tusaalahaan price-ki markuu noqday 1 quantity demanded ama qadarka la dalbaday wuxuu noqonayaa 13 buu noqday. sidoo kale waxaan ku muujin karaa curve. demand curve isaguna waxaa la yidhi waa graphical representation of the relation between different quantities of a commodity demanded by an individual at different price per time period.
waxaa la yidhi waa qaab graph in loo matalsiiyo muxuu ahaaye xiriir ka dhexeeya qadarka la dalbaday iyo sidoo kale qiimaha waqti gaara uu shakhsi dalbaday marka waxaa lagu matalsiin karaa waa sidii oo kale waa isla xogtii individual demandgii aan soo aragnay ee qoys uu dalbanayo oo kale xiriir ka dhexeeya tusaale ahaan qiimuhu marka uu yahay qiimuhu marka uu yahay muxuu ahaa marka uu qiimuhu yahay priceku markuu 1 yahay quantity-ga la dalbaday waa 13 marka isla xogtii table-ku aan ku soo aragnay oo graph lagu muujiyay qadarka la dalbaday iyo qiimaha xiriir ka dhexeeya sidoo kale xiriir xisaabeed ahaan ayaan u go'aamin karaa demand function waxaa la yidhahdaa haddaba waa xiriir mathematical relation waa xiriir xisaabeed oo u dhexeeya baa price-ka iyo sidoo kale qiimaha la dalbaday haddii shayaasha kale ama factories kale oo dhan hadday ay yihiin kuwo isku mid ah marka noocan ama inta badan sidana loo qoraa muxuu ahaa demand function QD waxaa la yidhi waa quantity demanded ayuu taagan hada biduna waa price-ka iska leedahay commodity-ga ama agabku tusaale ahaan waxaa la yidhi demand function-ka hadduu yahay kasoo qaad Q hadday kula mid tahay A oo loo geeyay B oo lagu dhistay price-ka marka sidaan u go'aamino xiriir ka dhexeeya Q iyo A ama quantity-ga iyo price-ka xiriir ka dhexeeya sidaan u go'aamino waa inaan soo helnaa A iyo B qiimahooda marka B oo ah slope-ka muxuu ahaa curve-ga aan marka hore soo helno marka si aan u soo helno aan doorano tusaalehaan 2 barood oo ka mid ah muxuu ahaa curve-ga tusaalehaan from muxuu ahaa barta muxuu ahaa B ilaa iyo C marka B to C qiimaha iyo sidoo kale quantity-ga la dalbaday isbedel baa ku yimid tusaalehaan qiimuhu wuxuu ka soo tegay 4 waxa uu yimid 3 sidoo kale quantity-ga la dalbaday waxa uu ka soo tegay muxuu ahaa 7 wuxuuna tegay 9 marka haddaba si aan u go'aamino muxuu ahaa B saan u soo helno B waxay kula mid tahay change in Q oo loo qaybiyey change in price oo kula mid ah quantity-ga labaad oo laga jaray quantity-ga koowaad oo loo qaybiyey price-ka koowaad price-ka labaad oo laga jaray price-ka koowaad marka B marka waxay kula mid noqonaysaa quantity 2 oo ah 9 oo laga jaray 7 oo loo qaybiyey 3 oo laga jaray 4 marka B waxay la mid tahay -2 marka qaacidadeennii meeshay B kaga jirtay markaan -2 ku bedelano waxay noqonaysaa Q waxay kula mid tahay A oo laga jaray 2 lagu dhuftay B marka plus meesha plus iyo minus markay isku dhacaan -2 P ayay noqonaysaa marka A-da haddaba saan u soo helno saan A u soo helno waxaan u baahannahay Q iyo B price-ka iyo sidoo kale quantity-ga labadan barood mid ka mid ah inaan ku bedelno B ama C tusaalehaan aan soo qaadano barta C Q waxay la mid tahay 9 B-na waxay kula mid tahay 3 marka qaacidadeennii ahayd Q waxay kula mid tahay A plus B oo lagu dhistay price-ka aan ku bedelano Q iyo B-ba qiimayaashan aan ku bedelano marka waxay la mid noqon Q meesheeda 9 ku bedelo waxay la mid tahay A -2 oo lagu dhistay B-daas oo -2 markuu bedelo -2 oo lagu dhistay B-da oo 3 ah ama price-ka 3 ah marka waxay noqon A9 waxay kula mid tahay A -6 2 iyo 3 markaas ku dhufano waa -6 marka A waxay kula mid noqonaysaa markaad 6 ka wareejiso si aad A qiimada u soo hesho waxay la mid tahay A waxay kula mid tahay 9 oo loo geeyay 6 oo la mid ah 15 saa darteed A qiimaheedina waan go'aamin saa darteed waxay noqonaysaa Q waxay kula mid tahay 15 -2 B ayaa ah baa la yidhi demand function-keenu market demand wuxuu ka soo horjeedaa muxuu ahaa individual demanding market demanding waxaa la yidhahdaa market demanding isagana sidoo kale loo muujin karaa market demanding waxaa lagu muujin karaa schedule ama table curve or function waxaa la yidhi isaga waxaa laga keenaa ama laga soo dhandriyaa by horizontally adding the quantity demanded for the product by all buyers at each price waxaa la yidhi qadarka ay dalbadeen dhammaan dadka iibsadayaasha oo dhan qiimo kasta ay ku dalbadeen oo lasu wada geeyay baa la yidhahdaa marka tusaale ahaan consumer koobaad ka labaad iyo ka saddexaad qiimayaal kala duwan bay u dalbadeen qadar kala duwanna way dalbadeen marka isugeyntooda horizontal la isugu geeyay ayaa la yidhahdaa muxuu ahaay market demand waa isugeynta individual demand kala duwan sidoo kale market demand waxaa lagu muujin karaa curve tusaalehaan demandiga consumer koowaad ka labaad
saddexaad oo la sugayay waxaa soo baxay market demand oo isaguna lagu muujiyay muxuu ahaayey graph marka waxaa jira waxyaabo la yiraahdo determinants of demand waxyaabo go'aamiye muxuu ahaayey qiimaha aan dalabka waan ka wada waxyaabaha dalabka go'aamiya waxaa la yidhi demandiga waxaa saameyn ku yeesha manufacturers saameeyaal kala duwan waxyaabo kala duwan baa saameyn ku yeesha marka qaar ka mid ah factories waxa weeyaan baa la yidhi dalabka saameynta ku yeesha waa kuwa soo socda tala waxaa ka mid ah price of the product qiimaha iska leedahay wax soo saarku qiimaha iska leeyahay dalabka saameyn buu ku leeyahay inuu yaraado inuu bato sidoo kale waxaa saameyn ku leh test or preference of consumers dadkan isticmaalayaasha ama macaamiisha doorkooda iyo sidoo kale waxay jecel yihiin saameyn buu ku leeyahay sidoo kale income of the consumers dadkan macaamiisha iyagana sidoo kale dakhliga soo gala saameyn buu ku leeyahay waxaa kaloo saameyn ku leh barayska ama qiimaha iska leeyihiin agab kale isla xidhiidhaan waxaa kaloo saameyn ku leh waxaa la yidhi rajada dakhli iyo midda qiime waxa uu rajeynaya muxuu ahaayey consumerku sidoo kale tirada iibsadayaasha ee suuqa iyaduna saameyn bay ku leedahay marka isbeddel ku yimaada dalabka waxaa la yidhi a change in any determinant of demand waxaa la yidhi isbeddel ku yimaada go'aamiye kasta oo ka mid a kuwan aan soo aragnay marka laga reebo maxaa la yidhi qiimaha iska leedahay muxuu ahaayey agabku wuxuu sababaa the demand curve shift maxaa curve demandigu inuu isbedelo ama kor u kaco ama hoos inuu isbedelo marka changingana waxaa la yidhahdaa we call this a change in demand marka tusaale ahaan demand curve-ga markii hore wuxuu ahaa halkaas taagnaa waxay ka dhigan tahay d others ama d not waa muxuu ahaayey demand curve-gii asalka markuu demandigu kordho baa la yidhi demand curve shifts upward oo d1 ah dalabka kor buu kacay sidoo kale demandigu marka uu hoos u dhaco baa la yidhi demand curve-gu muxuu hoos kacay downward oo d2 ah marka demand curve-gu uu isbedelayaa marka uu dalabku bato kor buu kacayaa marka uu dalabku hoos u dhaco yaraadana hoos buu soo dhacayaa haddaba aan aragno muxuu ahaayey determinantska mid aan u aragno siday u go'aamiyaan waxaa la yidhi test or preference waxaa la yidhi doonitaanka iyo dooqa ruux sidee buu muxuu ahaayey waxyaabaha ruuxu door bido saameyn sidee ugu leeyahay waxaa la yidhi mar kasta oo doonitaanka muxuu ahaayey macmiilku isbedesho waxaa la yidhi dalabka oo muxuu ahaayey oo aad u doonitaankiisu aad u bata baa la yidhi uu doonayo agab gaara waxaa la yidhi his or her demand will increase and the opposite is true dalabkiisu waa la yidhi wuu badan sidaa kasoo horjeedkeeduna waa true oo haddii waxaa la yidhi testigiisa ama doonitaankiisu haddii uu yaraado agabkan dalabkiisuna uu la yaraanaya sidoo kale dakhliga soo gala ruuxa waxaa la yidhi goodiska ama agabka waxaa loo kala qaybiyaa into two categories depending on how a change in income affects their demand iyadoo ku xidhan inta in leeg buu isbeddelka ku yimaada muxuu ahaayey dakhliga ruuxii uu saameyn ku yeeshaa dalabkooda agabka marka inoo arkayna labaan u qaybina marka laba qayb waa normal goods iyo inferior goods normal goodska waxaa la yidhahdaa waa agabka uu dalabkoodu kordho markastoo ruuxa dakhliga soo galayna u bato inferior goodskana waxaa la yidhahdaa waa kuwa dalabkoodu uu yaraado marka ruuxa dakhligiisu u bato waxa markuu dakhligiisu u bato oo dhaqaalo fiican soo galo agabka dalabkiisa uu yareeyo hoos u dhaca ayaa la yidhahdaa inferior goods sidoo kale price-ka ama qiimaha iska leeyihiin agabka la xiriira iyaguna sidoo kale qiimaha way go'aamin karaan waxaa la yidhi laba agab waxaa la yidhahdaa two goods are said to be related waxaa la yidhi laba agab way isla xidhiidhaan haddii change in the price of one good haddii isbeddelka qiimaha mid ku yimaada uu saameeyo the demand for another dalabka ay mid kale iska leedahay tusaale waxaa jira laba nooc oo agab isla xidhiidhaan marka waa substitutes iyo complementary goods waxaa la yidhaha agabka kuwa isbedeli kara iyo kuwa isdhamaystira oo laysla isticmaalo substitute goodska waxaa la yidhi waa goodska which satisfy the same desire of the consumer waxaa la yidhi waa kuwa buuxiya isla baahidii oo kale tusaale ahaan shaaha iyo bunku waxaa la yidhi waa substitute goods oo mid kale meeshiisa uu buuxin karaa haddii labadan agab hadday yihiin baa la substitutes price of one and the demand for the other waxaa la yidhi qiimaha mid iska leeyahay iyo dalabka kale badanaa waa directly related
for the other are direct waxaa la yidhi waa kuwa toos isugu xidhan isla isku xidhay nooca labaad oo complementary goodieskuna waxaa la yidhi waa agabka kuwaasoo which are jointly consumed kuwaasoo baa la yidhi si wada jira loo isticmaalo tusaale ahaan car and fuel tea and sugar waxaa la yidhi waa gaadhiga iyo shidaalka shaaha iyo sonkorta waxaa la yidhi waa complement waa isdhamaystiraan hal mar baa la wada isticmaalaa waa kala maarmaan haddii laba agab baa la yidhi ay yihiin complements iyaga barayska mid iska leeyahay iyo sidoo kale dalabka mid kale waa inverse related oo iska soo horjeeda consumers expectation of income and price waxaa la yidhi rajada ah dakhli iyo qiimaha rajada uu ka qabo muxuu ahaye macaamilka laftiisu saameyn bay ku yeelan kartaa muxuu ahaye demandiga waxaa la yidhi higher price expectation will increase demand ruux hadduu muxuu ahaye briceka rajada muxuu ahaye qiime hadday sarreyso waxaa la yidhi dalabku way badan while a lower future price expectation will decrease the demand for the good waxaa la yidhi ruux haddii qiimaha mustaqbalka uu rajeynayo qiimuhu in hoos u dhacona sidoo kale dalabkiisu uu muxuu ahaye hoos u yaraanayo number of buyers in the market tirada iibsadayaasha ee suuqa joogta ku jira iyaguna sidoo kale saameyn bay ku helaan waxaa la yidhi maadaama isugeynta individual demandiska oo isugeeyay uu yahay demand muxuu ahaye market demandigu koror ku yimaada baa number of buyers tirada iibsadayaasha sidoo kale waxay keeni increase muxuu ahaye in demand will increase demand waxay kordhin baa dalabka haddii hoos u dhac ku yimaada tirada iibsadayaashana waxaa la yidhi hoos u dhac baa ku imanaya dalabka waxaa jira haddaba isbeddel ku yimaada dalabka markastoo isbedelo qiimaha ama dakhliga ama agabka kale ee la xidhiidha agabkan lasoo adeegsanaysay isbeddel markuu ku yimaado waxyaabahaas dalabkana sidoo kale saameyn bay ku yeeshaa elasticity of demand hadda waxay ka dhigan tahay waxaa la yidhi waa the degree of responsiveness quantity demanded of a good to a change in its price waxaa la yidhi waa heerka falcelineed ee qadarkii la dalbanayay markuu dhaco muxuu ahaye pricekoodii isbeddel markuu ku dhaco ama isbeddel uu dhaco dakhligii ruuxa soo gelay uu isbeddel ku dhaco ama agabkii kaa la xidhiidhay markuu isbeddel ku dhaco marka waxaa la yidhi waxaa jira 3 qaab oo loo cabiro elasticity of demand price elasticity iyo income elasticity iyo cross elasticity waan arki doonaa mid baan arkaynaa price elasticity of demand waxaa la yidhahdaa waa degree of responsiveness of a demand to change in price waxaa la yidhi waa qadarka isbeddele muxuu ahaye dalabka ku yimaada marka uu isbeddel ku yimaado muxuu ahaye qiimaha waxay ka dhigan tahay sidee buu ruuxan macmiilkii uga falcelinaya isbeddelada ku imanaya muxuu ahaye qiimaha waxaa la yidhi markastoo falcelintaasi ay badato elasticity-duna ay sii badanaysa markastoo yaraatana the smaller will be the elasticity price elasticity of demandiga waxaa loo cabiri karaa haddaba laba qaab point iyo arc elasticity point and arc elasticity labada qaab baa loo cabiri karaa point price elasticity of demand waxaa la yidhahdaa tan waxaa la yidhi waxaa laga xisaabiyaa elasticity-ga iska leedahay bar gaara oo waxaa la go'aamin karaa baa la yidhi waxaana lagu go'aamin karaa qaacidadan soo socota iyadoo la isticmaalayo waxaa la yidhi price elasticity of demand ama point elasticity of demand waxaa lagu cabiraa percentage change in quantity demanded oo loo qeybiyo percentage change in price waxaa la yidhi isbeddelka boqolkiiba ay ku yimaado qalab isbeddelka agab qadarka la dalbanayo oo loo qeybiyo boqolkiiba isbeddelka ku yimid qiimaha marka waxay ka dhigan tahay change in percentage change in quantity demanded waxay ka dhigan tahay waa quantity-ga koowaad quantity-ga hadda cusub oo laga jaray quantity-ga originalka oo loo qeybiyey quantity-ga hore oo lagu dhuftay boqolki change in percentage change in muxuu ahaye percentage change in price-kana wuxuu la mid yahay price-kan hadda cusub ee agabka lagu iibinayo oo laga jaray kii hore oo loo qeybiyey percentage price-kii asalka ahaa oo lagu dhuftay boqolkiiba marka price elasticity of demand wuxuu noqonayaa change in quantity demanded oo loo qeybiyey change in muxuu ahaye price marka change in quantity demanded intaas la mid tahay change in price demanded marka
price elastic of demand-ga wuxuu noqonayaa labadan oo la isu qaybiyo markii lasii fudaydiyana intaas ayuu noqonayaa marka qaacidadan fudud ayaa ku soo saari kartaa ayaad kaga shaqayn kartaa maxaa boqolkii price elastic of demand tan labaad arc price elastic of demand iyadoo waxaa la yidhi waxaa la xisaabiyaa midpoint-ga ama bartanka bardhaxaad u dhaxaysa baa la yidhi qiimaha cusub iyo kii hore waxay cabirtaa baa la yidhi qayb ka mid a muxuu ahaa ama qayb yaroo ka mid a carviga ay iska leeyihiin labadaa barood an arc waxaa la yidhi portion of a curve line xariiq carve oo muxuu ahaa qayb ka mid a la yidhaha saa darteed qayb ka mid a demand carvigii ayaa la cabiraya marka qaacidadan isagana lagu cabiraa waxaa lagu cabiraa changing quantity demand oo loo qaybiyey original quantity plus new quantity demand oo loo qaybiyey changing price oo loo qaybiyey original price plus new price marka calaamad ahaanna sidayna lamid tahay marka tusaalehaan waxaad ka soo qaadaa priceka uu iska leeyahay agab gaari inuu yahay marka hore 5 in lagu iibinayo qiimihiisa 5 bir qadarka la dalbaday inuu ahaa 100 hadda waxaad ka soo qaadaa in qiimihii hoos soo dhacay waa 4 bir noqday qadarka la dalbadayna dee sar u kacaya marka 110 buu noqday marka qaacidadan inoo ku xisaabinayna value of elasticity wuxuu noqonayaa sidaan buu noqonayaa waa muxuu ahaa changing price oo ah price-kan cusub aan jeedaa changing quantity oo price-kii hore price-kan cusub oo laga quantity-gan dambe oo laga jaray kii hore oo loo qaybiyey quantity-gii hore oo loo qaybiyey quantity-ga cusub oo loo qaybiyey inta labada la isu qaybiyey oo loo sii qaybiyey changing price oo ah price-ka hadda lagu iibinaya 4 bir oo laga jaray price-kii hore oo ah 5 oo loo qaybiyey price-kan cusub iyo kii hore la isu geeyey markaan xisaabino wuxuu noqonayaa elasticity of demand-ga waa -3/7 bay noqon marka ugu dambeysay la fududeeyay waxaa jira hadda waxyaabo la yiraahdo determinants of price elasticity of demand waxyaabo go'aamiya price elasticity of demand waxyaabo go'aamiya marka waxaa ka mid ah availability of substitutes helitaanka baa la yiraahdaa agabkan bedelaya waxaa la yidhi markastoo agabkii lagu bedeli lahay bataan more elastic ayuu noqonaya muxuu ahay price-ka iska leeyahay muxuu ahay oo isbedel fara badan ay ku imanaya muxuu ahay qiimaha iska leeyahay agabku iska leeyahay ama isbedel badan ay ku imanaya dalabka marka sidoo kale waxaa go'aamiya waqtiga waxaa la yidhi in the long run price elasticity of demand tends to be elastic sababtoo ah waxaa la yidhi waxaa la helaa waqtigu bato more substitute goods to be produced agab fara badan oo lagu bedelan karo ayaa lasoo saari karaa sidoo kale dadku baa la yidhi dad badan ayaa muxuu ahaayey wax ka bedel ku samayn kara qaabka ay muxuu ahaayey u isticmaalaan agabka yahay sidoo kale waxaa saameyn ku leh baa la yidhi the proportion of income consumers spend for a product waxaa la yidhi saamiga dakhli ee ay dadkan macaamiishii ay ku bixiyaan muxuu ahaay product gaar markasta oo proportionkaas uu yaraado sidoo kale price waxaa la yidhi the less price elastic will be elasticity-guna wuu la yaraanaya isaguna sidoo kale muhiimadda uu leeyahay community-ga muhiimadda ay leedahay markii loo eego baa kharashka muxuu ahay ruuxan consumer-ka marka goodiska way kala muhiimsan yihiin qaar tusaale waxaa la luxury goods waa agabka aan baahida aadka loo sii qabanaya raaxahaan muxuu ahay loo isticmaalo laga maarmaanka hayn sidoo tusaalahaan oo kale gold oo kale muxuu noqonayaa wuxuu tends to be more elastic sidoo kale necessity goodsku iyagu waa inelastic maadaama laga maarmaan yihiin sida tusaalahaan milixda ama cusbada oo kale income elasticity of demand isaguna waxaa la yidhi waxay cabirtaa inteen leeg buu dalabka isbedel ku yimaadaa marka uu isbedel ku yimaado muxuu ahay income-kii ama dakhligii ruuxa soo gelaya waxaa lagu cabiraa changing quantity demand percentage changing quantity demand oo loo qeybiyo percentage change in income ayaa lagu cabiraa marka waxaa la yidhi marka uu point income elasticity of demand waxaa la yidhi haddii income elasticity of demand haddii uu hal uu ka weynaado hal agabkaas waxay ka dhigan tahay waa luxury waa agab raaxo sidoo kale hadduu hal ka yar yahay laakiin uu positive waxay ka dhigan tahay hal iyo eber inta u dhaxaysa weyn waxaa la agabkaas waa necessity waa laga maarmaan waa wax nolosha laga maarmaan waa daruuri ah haddii uu zero ka yar yahay oo negative yahayna waxaa la yidhi agabkaas waa inferior waa agab hooseeya oo liita
cross price elastic demand iyadoo waxay cabirtaa intayn leeg buu muxuu ahaayey how much the demand for a product is affected by changing price intayn leeg ayaa dalabka ay product gaari leedahay uu saameyn ku yeeshaa isbeddel ku yimaada qiimaha mid kale marka laba shay baa la isu barbardhigaya marka waxaa lagu helaa percentage change in quantity demand quantity iska leedahay product x oo loo qeybay percentage change in price ku yimaada muxuu ahaayey quantity kale waa labo shay buu kan ka dhaxeeya mid dalabkeeda ayaa waxaa saameyn ku yeelanaya isbeddelka ku yimid mid kale qiimaheeda halkaas hadda waxaa ku ekaaday theory of demand theory of supply iyaduna waa aragti kale oo kasoo jeeda waxaa la yidhi supply wuxuu ka dhigan yahay ama wuxuu muujinayaa various quantities of products that sellers are willing and able to provide at different prices in a given period of time waxaa la yidhi agabka qadarka agabka ee kala duwan ee ay dadkan sellerska ama dadka wax iibinayaan producerska soosaarayaasha ay rabaan inay iibiyaan qiimayaal kala duwan weli waqti gaar ah waa qeexdii muxuu ahaayey demandiga oo dhan kale loo wareejiyey waxaa la yidhi other things remaining unchanged factorieska kale ama waxyaabaha kale ee saameyn ku yeelan karaan ayna kuwa isbedelayaan inay joogto yihiin marka law of supply wuxuu isaguna leeyahay ceteris paribus waxaa ka dhigan other things being constant shayaasha kale haddii isbedelaan factories kale ay joogaan markasta oo price-ka iska leedahay productigu uu kordho quantity supplier of the product iyaduna sidoo kale way kordhaan oo qiimaha shaygan markasta uu bato quantity supplier iyaduna sidoo kale uu la bataa sidoo kale marka uu price-ka hoos u dhaco quantity supplier isaguna hoos u dhaca it tells us when there is a positive relation between price and quantity supply arrintaas waxay daba inoo sheegaysaa inuu xidhiidh positive oo u dhexeeya marra isla badanayo marra isla yaraan inuu u dhexeeyo qiimaha iyo agabka muxuu ahaayey la keenayo suuqa sidoo kale muxuu ahaayey supplyga waxaa lagu muujin karaa sidii demandiga oo kale shax baan ku muujin karaa ama curve ama function mathematical equation baan ku muujin karaa waxaa jira hadda waxyaabo go-aamiya muxuu ahaayey supplyga determinants bule waxyaabaha go'aamiya waxaa ka mid ah price of inputs qiimaha iska leeyihiin agabkan aad soo iibsanaysa productka ka samaynaysa pesha costiga ku baxaya inputs sidoo kale waxaa saameyn ku leh technologiyada iyaduna saameyn waxaa kaloo saameyn ku leh priceska iska leeyihiin agabkan aad soo saarayso kuwa ama keenayso kuwa la xiriira sidoo kale waxaa saameyn ku leh ruuxan iibinaya waxay rajada uu ka qabo qiimee uu qabo muxuu ahaayey productiga uu ka qabo ama qiimaha uu rajaynayo inuu ku iibin doono sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha saameyn ku leh taxes and subsidies waxaa la yidhi canshuuraha iyo sidoo kale taageerada maaliyadeed ee la siiyo ganacsatada iyo waxyaabaha saameyn ku leh waxaa kaloo saameyn ku leh tirada sellerska ama dadka iibiyaasha ee suuqa jooga ee wax wada iibin doontaan sidoo kale waxaa saameyn ku leh jawiga ganacsigaadu hadduu saaran jawiga ku xiran yahay oo xilliga roob ay ku xiran agabka aad keenaysa iyaduna sidoo kale saameyn buu ku yeelan karaa marka sidii demandiga oo kale isagana isbeddel ayaa ku yimaada muxuu ahaayey supplyga ama adeega aad keenayso marka waxaa la yidhi waa heerka falcelinaya yimaada waxaa la yidhi keenitaanka agabka marka qiimihi isbedelo waxaa la yidhi waxaa loo qeexi karaa isbeddelka boqolkiiba agabka la keeno oo loo qeybiyo boqolkiiba intee leeg buu isbedelay qiimuhu marka sidii price elasticity of demandiga oo kale iyadana waxaanu cabiri karaa inagoo isticmaalana point and arc elasticity methods laakiin waxaa la yidhi ka fudud inta badan la isticmaalayo waa maxay point marka point waxaa soo ceega waa change percentage change in quantity supplied oo loo qeybiyey percentage change in price waxaa jira haddaba market equilibrium oo ah suuq marka uu ligan sinaado waxaa la yidhi equilibrium waxaa la yidhahdaa waa marka muxuu ahaa agabka la dalbaday iyo agabka suuqa la keenaya ay isla ekaadaan xilligaas ayaa la yidhahdaa waxaa jira ligan suuqa oo simay oo isu dheelitiran yahay marka cutubkii labaad halkaas ayuu ku egyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh